qodobadaas iyo kuba kaleo dhamaystiran taliyaha dhanka sharciga ee madaxweynaha soomaaliya sharci yaqaan ibraahim ili sulaymaan ayaa shaaciyey in aysan jirin siyaasad qaran oo dowladda federaalka e ka dejisay hanaanka loo wajahayo wadahadalda soomaaliya iyo somalilan lataliyaha ibraahim oo waraysi gaara siiyey talefishinka dalsan ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay si fogeynayso wada hadal miridhal ah oo madaxda iskaga kala dambeeyaan siyamaaadkiisa maadaama ay markasta <muchas> ay ku xirnaanayso madaxda markaasi joogta aragtidooda iyo sida ay rabaan in ay u wajahaan wadahadalladaasi wadatariyaha ayaa waxa uu soo jeediyey in dowladda federaalka ay siyaasad rasmi ah ay ka yeelato wadahadallada somaalilan taasi oo saldhig u noqota wada hadallada islamarkaana meesha ka saarta in hakad uu ku yimaado wadahadalladaasi marka uu hoggaanka baxo ee u hoggaan cusub uu yimaado jagada u saraysa dalka hadalka la tariyaha dhanka sharciga ee madaxweynaha soomaaliya ayaa imaanaya xili uu dhowaan madaxweyne xassan sheekh uu magacaabay ergega arrimaha somalilan lana rajaynayo inay dib u furmaan wada hadallada dowladda federaalka soomaaliya iyo somalilan ergega gaarka ee madaxweynaha soomaaliya u qaabilsan arrimaha somalilan cabdikariin xuseen guuleed ayaa taageero u raadanaya ka mari dhalinta wada hadallada soomaaliya iyo somalilan isaga oo axaddii aqalka dowladda jabuuti kula kulmay madaxweyne ismaaciil cumargeyle guuleed ayaa xilligan waxa uu qorshaynaya in madaxda dalalka geeska uu la kulmo oo qorshihiisa uu gudbiyo inta aan dib loo bilaabin wadahadallada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhanna kooxda al-shabaab ka wada aagga deegaanka cali afrax oo laba-iyo toban kilomitir u jira magaalada galacad ee gobolka galgaduud ciidankan oo ku sii siqaya deegaano hor leh ayaa gacanta ku dhigay tiro maleeshiyaada kuwaas oo isku dayayaa inay iska dhigaan dad shacaba waxaana xubnihii la qabtay ku socda baaritaan laba iyo toban nin oo loogu shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin al-shabaab ayaa gacanta lagu dhigay kuwaas oo dadka deegaanku ay ciidanka u far muuqeen ama ka wargeliyeen in ay ka tirsanaayeen alkooxda bulshada deegaanka ali afrax ayaa ciidanka kusoo dhoweeyey deegaanka oo shabaabkii joogay ay isaga carareen siday warbaahinta u sheegeen qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa howlgalka al-shabaaba waxay maalin kahor deegaanada hoostaga gala cad ugu carareen gaadiidkoodii ka dib markii ay soo wajahday shidaal la'aan bahsan maadaama ay go'doomisay dowladda soomaaliya talyaha ururka sagaalaadi guutada sdaytonaade ciidanka gorgar ah, maxamed abuakar xasan shariib ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in hadda ay afartanyoadex kilomiter u jiraan degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud oo ah halka degmo ee gobollada dhexe ay al-shabaab ka joogaan sarkaalkan ka tirsan ciidanka gorgar ee galgaduud ka dagaalamaya ayaa sheegay in deegaanada ay kooxda joogto uu ku jiro khilaaf adag kadib markii qaar ka mid ah ay go'aansadeen inay isku soo dhiibaan dowladda qaarna diideen sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanada qaar, qaar ay dadkii shacabka ahaa ka daba carareen kooxda islamarkaana ay u suurti gashay inay dib deegaanadooda ugu soo celiyaan qoysaska qaar kooxda al-shabaab waxaa la sheegay in shacabka ay ku kallifayso inay ka qaxaan deegaanadooda markii ay gudaha usoo galaan ciidamada dowladda si ay gabaad uga dhigtaan oo aan loo dhuqayn markii ay dhuurka u baxaan taliyaha ciidanka xoogga dalka jarnaal dawaa yuusuf raage ayaa soo saaray warqad hambalyo ah oo ku socota ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradoodii lixdan iyo saddexaad sanad kasta laba iyo tobanka bisha abril waxay ciidanka xoogga dalka u dabaaldegaan

ciidanka iyadoo ay dagaal adag kula jiraan al-shabaab oo gobollada dalka ay ku wajahayaan dagaalo adag munaasabadda dabaaldega sannad guuridii ciidanka xoogga dalka ayaa xooggeeda lagu qaban jiray magaalada muqdisho gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashandhiga iyadoo halkaas lagu soo bandhigi jiray dholotus milateri oo madaxweynaha dalka uu ka qaybgali jiray balse sanadkan waxaa loo badinayaa intaasi aysan u suurta gelin ciidanka waxaana furimaha dagaalka ku maqan dhammaan saraakiishii ugu sarraysay ciidanka xoogga dalka oo ay ugu horeeyaan taliyaha guuda jarnaal oo shabeelaha dhexe jira iyo taliyaha ciidanka dhulka oo galgaduud jira somaalilan ayaa meel adag iska taagtay waan waan ay muddooyinkii dambe wadeen madax dhaqameed ka tegay magaalada muqdisho

اولاد دكتها جن حرونت قبل كسول قدم يفصل على ورابع أي وحو وجب عقيه جان كأسيسي إنه يسكت سعران ضد وش جاي إنه ماشى أضن أو دقن حما كهيا وقدم بنتينا وحو قدم يها سبين أضل إلي حنان كاي حكومة السمال لم كوي جهيسه اولاد دكتها جن حرونت قبل كسول يسقوا مدعبين موس بيح كذا البضي إن أولي ما ذقر شعت أو حلقسو دبالا حيسد دقال اي هل كاسي كتاگن ولها امنقا ديگان کا سومالي دا ايا مقالا دا جيك جيگا عاسم دولد ديگان کا سومالي شر لوگا هل قرشها دب و هواين تا عيدن کا غار کا اي دولد ديگان کا سومالي دا ايام دونان أرنتن ايا وهاي يكسو بيگ ميسا حل ري دولدرا دل کا ابي احمد وشا ايا in gebi ahaanba la burburin doono ciidamadan liyw boliska ama liyw boliska oo ah boolis si gaar ah ay u leeyihiin maamul goboleda ka jira dalka etoobiya arintan ayaa waxa ay tamid kadib markii caqabadaha ama tadiyada ay geysanayan ciidamada liyw booliska ay ku bateen gudaha dalka etoobiya ciidamadan oo si gaar ah ay u leeyihiin maamulada deegaanka jihiintiro aad u fara badan oo loogu talagalay in markii horeba ay ilaaliyaan deegaanada kala duwan ee ciidamadani lagu aasaasay aqalka cad ayaa sheegay in la taliyaha amniga qaranka maraykanka jek sullivan uu la hadlay dhaxalsugaha sacuudiga moxamed bin salmaan talaadi waxayna ka wada hadleen iiraan iyo tallaabooyinka lagu soo afjarayo dagaalka yeman baaqan ayaa yimid kadib markii dhowaan benjiin ay heshiis ku soo cedhisay xiriirka sacuudiga ee iiraan oo ah قوادة قبل كا اوغوين اي بارغة دحة يدو هشيس كاس او احا ميد آن لغا قيب جلين مريكن كا وزيرو دا ارمه ها ديبدا ايران اي سعودي كا اي اتطبات كي هوري بينجين كا مركي اي كو هشيين اي اي سوا افجران خلاف كي دولما سيدي دا هي يي كا ديب او عداود اه او سي هرسي او لادا ها كتاگن ايه بارغة عربيا iyo iraan oo ah qubadaha ugu awood badan muslimiinta sunniyiinta iyo shiicada waxay sheegeen in ay bilaabayaan qabanqaabada dib loogu furayo safaaradaha iyo qunsulyadaha muddada labada bilood ah ee ku keexan heshiiskooda shiinahahyauadtvwalaaada